ay qofiin maxay shayal farabadu ma leena ko yaa u tee tot kan aan sheekay laba ani ay xayti gaana warzaa bay idigu la qorsha samaysay ku dhaha ani xajidna qorshaaygo mid banidi xadi aanu tee ma aan musi kare awale iminka waad isla fiican tahay hoono miya war gabdhaha ninkan gabdhaha maxaa laga siiyaa ilaahay amarkiisu yaa badana lagu dhifay hoono wuu qoslayaaye ka war xariir baad qixiseen waxaa markii rideen awaala qaxa ku xigaan umalaynayaa inuu u socda haddanaynu isaguna boorame iyo hargeysi iska xaadiriyo ilaa iyo boosaaso iyo kiyo ka dhacay arkaa umalayn maasha allah tabaarakallah waa arooskii oo banaanka usoo baxay sanad qurux badanna kasoo dhammaaday sanad qurux badanna insha allah horey u gelaya waa cawaalahadan iyo misis xiis iyo hawl cusub oo la yaab leh salaamu llaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu asxaabta sharafta leh waa mar kale iyo muuqaal cusub bartaan adiga dheeganaysaanna waa bartiinii waa barteeni waa bartan ku kulmi jirnay waa la ka hamiliya baro aad iyo aad baad mahadsantiin ku soo dhawaada meel laydinka jeclaya allah ayaa mahas kale ahay sii sheer garay barnaamijka adii jeeda subscribe kumaaha channel ku saar subscribe adigana waa ku arkaa saaxib gambaleelku ma furno furo gambaleelka intaa kadib walaalaha qalbiga allah ayaa mahadis kale ka mugiya miisaan weyn dunida dhammaanteed intaa kadib waxaan idin leeyahay waan heesayaayee sanad waliba hoodiyo hawl iyo dhibaatiyo wuxuu hadiimaleeyey waa laga helaayo hadhow lagu xasuustaa waa laga helaayo hadhow lagu xasuustaa kii noo hagaage noqolo haweeye kii noo hagaage noqolo haweeye noqolo haweeye yeah. sanad cusub oo wanaagsan maalin jadiid ah alxamdulillah allah ayaa mahadis ka leh cimri inagu gaarsiiyey maalinkan maanta ah oo aynu joogno waa 2022 waa bishii koowaad kowdeedii allah ayaa mahadis ka leh mid aan la soo koobi karin oo ka mugiya miisaan weyn dunida dhammaanteed intaa kadib cawaalo aadan iyo misis xiis balakan cawaalo aadan ila eega horta rawal maxaa tiri haye wuxuu hadimuleeyahay kabax yaalaga helaayo hadhow lagu xasuustaa yaalaga helaayo hadhow lagu xasuustaa kii noo hagaage noqolo haweeyahay kii noo hagaage noqolo haweeyahay noqolo haweeyahay kii noo hagaage haye noqolo haweeyahay sanad siwaliin aan ka fadhiyaa noo hagaage noqolo haweeyahay sanad cusub oo wanaagsan meeshaan hawlay kusoo bandhigeen gabdhahana maanta su-aal baan weydiinayaa commentiga waa inay iga jawaabtaan wacdalaana idinka yeelayn gabdhaha arintan waxaa ku kallifa baan ka rabaa su-aashaas islaanteyda weydiinmayo islaamaha kale oo halkan ku jira maarta kuwan idaawanaya iyo gabdhaha oo dhanba kulli duuduub ahaan halkaa ku qora haye alla waa qoslay wallaahi waxaan ku qoslay inta ilaa aragtay farta taaga ugu soo celinaya wallahi ugu soo celinayaa idigu noqosha samaysta kowdhaha
ما شاء الله تبارك الله. هرت سؤالاً إذا ويدين يو ومشى ده واندرر يا بير هذا ساساً وهابي يا واندرر يا وانقول لنا يا سدا ساساً سو دعية معنا ويا درري ده وحلا ده نفكا حولها لقضة جيلة أريقة أو كلامركا أن لمالين عنده انتبه ذو بوح دافته أو كبا سوقات أو كلا أن لسين subax di oo kale uu dararay andhadu way qarxaysaa hadaan laga lisin caana xanuun bay ka qaadaan waa in laga lisaa marka uu dararay aad buu dararay sidaa daraadeed waa in laga lisaa inta kadib gabdhaha su'aashan weydiinayo oo wataa waxay tahay ninkani wuu qoslay ila ark aad buu qoslay gabadhu way qoslaysaa ninka halkiisa inta sii jeensatay bay ninka halkiisaas ku qoslaysaa war gabdhow halkaa maxay gabar kastiba maalinkii nin guursado maxay ilmo ilmo u noqotaa maxay sidii ilmo yaroo dhashay ninkeeda hoostooga gashaa dhikdhikdhik ugu qososhaa ilmo arayaroo qishkaas bal iga dabageeyey ilana fiiriya meesha qosolka ay ku qoslayso intaa kaliyan kusoo celinaya bal qosolka siday meesha ku qoslaysa ila fiiriya danka meeliga qorshayaal iyo waxa danka meeliga الله هو هذا فيه قرشوا هذا الله ما قرش لي ساق فيه يد ملك قرش لي ساق فيه رزاعيب يا إذا كنا قرشا سويست كورها أنا حجز سؤال مو قرش لي يا بتبني دي حد يعني أنت ما عم سكره أيوة ورتك كيف فرها ميل بس وصارم تعرف نسي حد إله هو هذا وينه واحدة هبا قصة شو محمد لكن هل كيساسي كو قصلي سا أنا قلت تاسا أنا كسي قصلي معنا تاس لفتي كذا وعي قلت هاي قصل إني هل كيسا كسي قصل شو ليش بقى هل كيسا كسي قصلي سا سبب بقى هل كيسا كسي قصلي سا قصل كعادي وقصل هاي أصحاب محلد بي أصحاب محلد إنك الله إنا لها بي سمع الله هو لكن سمع الله هو فينا بحد عاد بوفي سنة كيورة سنة تاريخ الموقف اللي بابي شاء الله بل كومنتيادنا إنا وحير كان إلهانا لكن هل تلاعبا وحان سينيا قل يهاني سكود دالي ها معانت ها سويت مرابي هاني معانت قلبي بيبي ها كوا نفتي إسو كينيو إسكو حيقايو ورسيدا سوكا لا تتا إسكا أقل قلو ساسا سوو دو قسل لهايدين فرحاد إيو مقالانيسا نمعا إذين إمان الله واريس حلاليستو سكاد دايا حيق ذهبين كي فرتا تاقا إنت حيق ذهبين كي نفر حالي ما صوعن محاكو قول دعي ولول قيب بابا اسكا ولول الشبع عاو هدوسا صوعن قبر بابا شاكذا دي كان يسا يا محاكو دعي ناكلو اذي طلو مد انت من نولي با ويلا لو حوي يا حقيبا يا دي متك لو شاكين يسا الرع شاكذا دي كان يسا كومنتي كان فيرين اينا كومنتي مركان ايقنو يوغات ما ان شاء الله كو قفك كوات حاو مقعي ضد waxuu ku falmeenay laakiin qofka koowaad wuxuu yiri ma sha Allah sanad cusub guuleysta awale yahis way kan labaad wuxuu soo qoray arurtaadi maaday mid kala la qosleysa wiya ilaahay qaar arurtii sidii islaanti kala haysa tanina waa mid cusub ana ku jawaabiye maxaa kaaga xiran caadi waa gabdho ilaahu yaa tab ku shida miya bab ku shida bab macnaha dab ku shida ka wada ilaahu yaa bab ku shida macnaha dab ku shida ula jeedaa dab ku shida naarta alla ku inta kale waa ka deynina
badan ah yaa googooya kulaa hor yaa ilaahayii qaad sanad cusub baa la joogaa reer islaameed oo faraxsan farxadooda maxaa ugala qeyb qaadan weydeen maxaa idinku kalifay habaarka lagu dhifay hunno wuu qoslayaaye ka war hadaa ma ooyila iyadaaba iiga daran bal inta dambe kuma dari karo inta kale dambe ma garanaysaa way caadi u gashay tanna waa gabdhaha awaale fanaankayga jir oo joog adigii iyo marwadaada sharafta badan guul waa wiil ilaahay markii waxaa masayrsani waa gabdhaha wiilashu waa caadi أعمد ما شاء الله قصل كين فرحد له أيان أنه كفر حي نول هذا انت نولو لجرته يا ويل وقبر يدى قبرنا شيء ميو قلب وحا إلهي والله قيابا عوالي إمنك وهذا سلفي عن تايهون ومية war gabdhaha ninkan gabdhaha maxaa laga siiyaa ilaahay amarkiisu yaa badanaa fara badanaa maxaa gabadhan gabdhaha laga siiyaa waryatag intaa dambe masi akhrinaya waa gabar kale allahuunu waad waalatay iminkee niwaye waa gabar kale adigana mid kale ayaa kaa qaadi doontee ku bishaarayso dagaal bay ku jiraan dhexdaa u wada xiran anigu waxaa fahmi waayey gabdhaha or intaa commentiga haddaan si akhrino waa xanaaq baa meesha ka imaanaya gabdhaha boqolkiiba boqol baan oran karaa wax u hambalyeynayaba meesha sanad cusub baa la joogaa reerku waa faraxsan yihiin wax farxadooda inta kusii farxaan u hambalyeynaya wiilashaa la arkaa war gabdhaha maxaa idinka qaldan ninkan iyo gabadhani way iscalmadeen way istoorteen waa nin iyo naagtii farxad bay ku nool yihiin daaye reerkiisii kaletana dee waa jiraayo waa joogaa isagii ubadkiisa allaha barakeeya kuwaana kana allaha barakeeya waa reer cusube waa reer cusub laakiin cawaale oo ordaya amin arts inuu soo sawiro cawaalo fakatax ah ordaya kolba soo sawiri maaye war waa kaftan ay ku qaatay kolba cawaale maasha allah tabaaraka allah gabar walaashiisa oo qurux badan oo ilaahay fanaanad haybad iyo hanaan iyo qurux iyo haykalkii gabdheed ee soomaaliyeed leh oo maasha allah ilaahay barakeeyey isaga iyo iyada ilaahay isu barakeeyey ubad khayr qaban ha kala siiyo bay macnaha meeshaan isku nimcaysteen inaguna xaq waxaan u leenahay gabdhaha walaalaha ah oo commentiga wax kaga sheegaya walaalay ma taqaanid ninkan intaas halkaa laga arkay oo cawaale bes unbaa ka aragtay gabadhan miis xiis halkaasu ma ka aragtay walaalay aakhirana waa lagu weydiin doonaa commentigan qalooca aada qoraysid waxaad baa awoodaa inaad aragtid iskaga aamusid oo dhaaftid waxba hadda xataa muuqaalkan qofkan hadda soo dhigay galad qof la yidhaahdo baan anugu muuqaal ka soo qatay galad xiis maaha cawaale maaha commentigani waa commenti kale oo dad anoo kale iska akhriyayaan iyo ummad kale iyo adiga iyo oo kale iska akhriyayaan mooyaane cawaaleba u tegi maayade shaqana kuma laha marka runtii waana wax kuu qoran oo aan ku dayn doonin ilaahay in laga cabsadona aada bay u wanaagsan tahay oo waxyaabahaas wax aan kaa hari doonin weligeed qofkaa walaalkaayo dulmiga ka gelisa ilaa waxba kuma dhimin hadduu isagu naagtiisa xumeeyey reerkiisii kala dayacay waa hawl isaga iyo ilaahay ka dhexaysa adiga waxba kaama khuseeyaan wax adiga lagaa weydiinayaa adduun iyo aakhira midna ma jiro ma fahmaysa marka haddii aysanba jirinba wax adduun iyo aakhira midna lagaa weydiinayaa waxaad isugu shidaysaaba waa dhibaato cawaale waxaan ku leeyahay iyo xiis anugu waydin taageersanahay boqolkiiba boqol guul iyo gobanin kolba dee waxaad iigu soo dirdiraysaan luuqaygu waa buuxsamay ha barnaamijka hadal haynta bulshada cimraan oo kusoo dar kusoo dar kusoo dar waxyaabahaas
فانيغا هرت أدب بقى أقوم هالسنتين أنت إلى سو وذاقيس أو إلى برنامج كاس كهذا أدب بقى أقوم هذا علني يا بقول كيو بقول ماذا حقي سارنتين ولا لا ترى قبلها قار كود هدام كنت فنا وحن ليه هاي إلما الرجال ونجا قرقاتها ده نجا قرقاتها وأركي كوه حليين عمران تيلا بعد بقوله تيا وحكي ترى مترن وحكي ترى مترن بين وي بين بقول هذا بركة سامي قبلا أنت زاكو زاكو قبلا وحن كده تجيا سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته لكم أنت وقتي هنا وعنا